lahanti aad ay ugu naxsantahay intaynan xayisiiska si deen magran saciid uu yadaay iyo warna kama hayso sidee buu ku noqon doonaa mowduucu bas waxaan naga dalbato kaliya inaan aragto xayisiiska anaana u sheegay tilmaamta laga yaabana in isbedesho intaynan si toos ah u tusin shakhsiga iyadoo yadaay soo saasmaha magnaamika ishaarada hadaba halkaas eeg marwaarad waa ka war maxay kula tahay hadalka kiisa khayrka leh ayaa maqalka ugu wanaagsan maxay kula tahay ku dhe anigu waaban jeclahay tusaale ahaan boqolkiiba boqol weli maanaad hadal haddaa garan maayo laakiin aan waxba ma fahmin adigu mabda aan bad leedahay hadalka kiisa khayrka leh ayaa maqalka u wanaagsan ma rabti inaad hadasho laakiin inaad aragto laga yaabaa inaad aragto qofkii kuu yeedhay hadaba eeg halkaa shaashada ka eeg waa kid samaa aad weyn way ku damaqday ma leeyahay misama laha ii sheeg ma leeyahay misama le radwa waayo qofkaasi maasim waayo maasimna waa ninkayga ninkaagiiba waan kartay maasim wuxuu ka yimid masar adiga awga ayuu masar kaaga yimid waayo uu kuu dhibaatooday adiga uu isku dayey garan maayo sababta sida awgeed wuxuu doonayaa inuu wax ku dhaho jeclaan lahayd inaad maqasho waad maqliso maa maasim u hadal si degan adigoon isku dhex yaayay soo dhowow soo dhowow radwa waan kuu khaldamay anigu adiga in badan laga yaabaa inaan u dareemin in adiga lahjiga ahayd in aniga lahjiga ahayd inaan ku guulaysano nolosha oon dhidhibada u taagano gurigeena markii aad iga soo tagtay adigu waxaan dareemay inaan khaldanahay anigu waan kuu khaldamay wixii aan sameeyey garan maayo sababtan u sameeyey bis waxaan ogahay inaan adiga ku sameeyey khaladka aan anigu leeyahay waxaan ku leeyahay iga raallahow waa laga yaabaa inaan isbedelo waan isku dayayaa qaali dadaal badan baan gelinayaa saan nafteeda u bedeli lahaa kugu noqon maayo sidii aan markii hore kugu ahaa anigu waan garanayaa xiriirka innaga naga dhexeeya inaanu ahayn xidhiidh maalin amba maalin idku abuurmay waa xidhiidh aad u qoto dheer xabiib baan ku baryayaa fursadiisii markan ma jiro meelka fiican halkan kugu odhan karayo fursadiisii haddii ay tahay shaqsiyadayda wallaahi buun isku dayayaa oon dareemay inaan dembi kaa galay markii oon soo kala dheeraanay libadeenu mar dambe sidii oo kale samayn maayo dadaal ayaan xoogu saaraya inaanan mar dambe kugu samaynayn waan ku bareeyaa qaali fursadiisii oo markii u horreysay marxaladan oo kale aan soo hor istaagayo adiguwaad ogtahay kamaradahaasaan u necbahay waxaan maantana u soo hor istaagay dhammaanba carab oo dhan way daawanaysaa inaan ku dhaho waan ku jeclahay qaali radwaay waxaana doonayaa inaad ii soo noqoto aad ayaan kuugu baahanahay hay radwa u jawaabda adiguna hadalladan in badan baan kaa maqlay isbeddel lamaad samayn laakiin markaa adigu igama soo dheeraan maanaan dareemin inaan anigu keli ahay radwa mar kasta isagu ma saasuu kugu xanaaqaa uu soo celceliya xanaaqiisa wuu xero badan yahay kasta oo sidaa aduu ma iskaga tegi jirtay markaa mise waad ka hor istaagi jirtay waad ka oran jirtay sax maaha arrinkani in badan ayaan waanin jiray waanin jirtay markii u dambeysay maad ka hor istaagin maya may
maxaa sababeena bal ii sheeg adigu artidaada maxaa sababeena khilaafka adiga isaga khilaafka iyagu mar kasta xumaan buu ka bilaabmo laakiin isagu aad ayuu caro badan yahay waan gartay marka waxaan aqo miyuu ooyaa mu qayliyaa haa wuu qayliyaa miyuu kumaaga aad ayuu kumaaga haa aad ayuu kumaaga arrinkaas ayaa ah mushkilad haa bas laakiin qalbigiisu aad buu wanaagsan yahay soo saas maaha haa qalbigiisu wanaagsan yahay adigu aad ayaad ugu dhegeysan tahay qalbigiisa soo maaha yaa muddo intee lagbad ka soo maqnaad guriga bil ama bil iyo bad meelahaas bil iyo bad maxaad dareenteena maanti diiqad ma diiqad ha hadda adu ku iman lahaa kula hadli lahaa ku cudur daaran lahaa hooyada iyo abiirta hortooda ma dareenteen diiqada raaligelintu hadalo keliya maaha aha wayna fiicna wadataa yacni isbedel aadiid miyuu kuu keenaana maya waad ku qasashay maya isbedel lubhaana iyo isbedel habdhaqana waa qasab inuu isbedelo mar kastaan wada joogno isaguu ogyahay mar kastuu khalad sameeyo inaanigu saamixo oo aana iska aamuso mar kastana uu sii korodhaa anigu waxaan doonaynaa mid ku weydiiyo adiga dab ahaantaada adigu miyaad tahay qof yacni xirxidhan oo jecel inay la joogto mar kastana ay u dhowaato ood ugu tagto xafiiska yacni waduma seertaa ma jiraan waxyaalahaas oo kale adigu ma saasaa tahay xoogaa waan gartay laakiin saxba mise waa khalad waa laga yaabaa inay khalad tahay laakiin anigu saasoo dhan miyihi dee marwa iska xadiyaan waxaad ugu tagtaa xafiiska mararka qaarkood waxaanad weydiisaa sekretariyaashiisa maryay xidhan yihiin aad dawaa sidee sax soo maaha intee in leeg ayaad xun tahay intee in leeg ayaad isagu xun tahay ma waxaa jira waxaad ka shakisan tahay adigu matalan inuu leeyahay xidhiidh maymay ma jirto ma jiro shaki may maxay tahay mushkiladda dhankaagu mushkiladdu waxa weeyaan inuu mar kasta isagu nerfos igu yahay aniguna yacni ma xamili karayo waayo anigu dumar baan ma xamili karayo waad maqlaysaa maazimow radbo waxay gaadhay marxalad in ay xamili kari weydo adigu ma doonaysaa inaad beddesho suluugtaada si fiican khalaas haddaba ballanku waa sharaf wallaahi waan isku dayayaa ballanku waa sharaf ayaan ku leeyahay adna wax leed waan isku dayayaa haddii aan ku dhaho saasay noqon been ayaan ku sheegayaa laakiin wax kasta xoogga ayaan saarayaa oo si dhaba ballanku waa sharaf xoogga ayaan saarayaa weliba si aada inaana sida hore noqon waayo ma doonayo inuu xidhiidhkeennoo kala go'o tani waa noloshayda oo dhan waxay dhibsanayso waan ka dhaafayaa ma garanaysaa radba anigu waxaan u arkaa inuu sheegayo yacni isku dayayaa xoogga ayuu saarayaa yacni qofna ma awoodo inuu si toosa ku dhaho anuu khalas waan isbedelay boqolkiiba boqol bes wuu isku dayayaa waa runlow waxaan kaa codsan lahaa inaad xaggan soo istaagto maasim adigana waxaan kaa codsanlahaa inaad istaagto radwa waa cudur daartay waxaanu soo hor istaagay malaayiin daawadayaal caraba ah waxaanugu yidhi waan ku jeclahay radwaay adiguna maxaad odhan lahayd daaha naga furbaad odhan daaha laga qaado haddaba mar dambe noqon maayo oo ku jeclahay anigu kama maarmo anugu sidoo kale oo ku jeclahay laakiin khalaas ilaahay isku kindaayo labadiina amiin ya rab mar labaa kala dheeraanina insha allah isku raaca guriga idinkoo gacmaha isaystaa insha allah radwa waad raaci doontaa soo maa haddaad mar aniga maad mahadnaqeen weydi sidee midigoo kale isku mahadnaqaya khayr baydii dhaafaya ahambaliyo radwa hambalyadan reerkii gaarsiiya ehelkii hambalyan di leeyahay bas laakiin waan kaa codsanayaa mar kasta inaad gabadhaad are la suuristaa ma dhacayso mar okay mahadsaned radwa hambaliyo
أرضي سلا مع السلامة صافي أنا لو تمو حبيبي مركب بحناق مايو أظن مركز تفرحان بالنقو إلهي كرامي ولالكا قدب تاي وكيكو قرب استاغا إيا كان حمان تكاريبا سنو ولالكا حلقة المانتا يدي هينا وخلاف دحيا لو ولالا وانا قصك سجيدة أردن كسادن مركا ريد لتنوي صاحب الدعوه و أبي الغبرة الحمد لله وفي عنا عند الشرشي أهلا وسهلا سعودوا وينقوا لي أهلا وسهلا سعودوا وينقوا لي الحمد لله واستغفر الله